गाने वरना इस कोमा से गाने। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। soo dhawaada dhammaan bulshada soomaaliyeed, waa cabdisalaan gentleman oo bartiisaabaan ku uhi halkaa gaadhayaha dalka iyo dadka iyo wixii dibindaabyo ku hayaba barteeda anagoo fadhina baan kuhi ayaan wax kastaba akhbaartiida helaynaa ka warhaynaa. soo dhawaada walaalayaal, kama daalno, haygu mashquulina kuwa mashquulka faraha badan lay ka sheekeeya. maxaa dee dalkayga iyo waan jecala walaalayaal, sheer garaya barnaamijka guulaha guul darooyinkaba damaca waa sheer garaysaan oo balaayadiiyo baaskaba waa ka shaqaysaan way soo dhejisaan. haddii maanta muqdisho horta walaalayaal, waxaan calanka barta u soo dhawaydin sheegay. horta maasha allah waan salaamaya, waan ku farxaanugu mar kasta jabka ku dhaca. shaakir daahir, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. allah ya cisek, allah ya baari, guul iyo gobonimo. horta calankaa waxaan barta ugu xidhay, mid kalena barta iga dambeeya, hadalkuba ha isku yaraado, waayo calankan baan dadka qaar isku haysanaa. ujeed kanan madaxa ugu xidhayba waxa weeyaan, kan maarata soomaaliya oo dhan baa laga leeyay, waxa weeyaan from raskamboni to ras caseer, gees ka geesna ninka warka idin keena waa ninkan halka soo fadhiya cabdisalaan gentleman la yidhaah. way iska mashquulayaan qolkiisu, anoo qolkaygaa jooga oo bartaa fadhiya ayaa nin ismaasha warris nuugtay, ma faanayaba, laakiin ma faanayaba walaalayaal, waayo waxa dhibaatay ma faanayaa waxaas wada. gees ka gees, ciyaalkii raab maanta waa arkaysan. horta waan ku bilaabayaa, suldaankaa suldaanmadii fee la xidhay, goormaan ka hadlayay, saakasoo kamaan hadlayay inuu markiiba akhbaarta maanahay, waa wixii buraa ka socday. mar dambe had jartay aan arkay boramaniisiyo meel fiican, maasha allah, waxba odhan maayo, hadh wanaag iyo meelahaasay kusoo qoreen, taas waa taa. taa korba uga baxba, saacadda aaminka aan la hadlayo, saacadda waxa guul iyo gobonimo laanta socdaalka ee soomaaliya. gobonimo lacagtii cumar cabdirashiid soo socotay ee u soo socotay fiqi iyo qaraxyadii soomaaliya ducaysta nabad iyo nolol xagga rabi baa lagala shaqaynaya. saacadda iminkeed la hadlayo, bejkaygana dib u sii gala, ka eega boorsooyinkii airbootka aad haye kaas way taran ku leeyay maxamed kahan adiga darta ayaanu magacoon waa runtii maxamed kahan deel maader baanne aadar maxamed kahan ugu mashquulina wasiirka arrimaha gudaha anuu barcadda uguma tegay isaga ku dhiisaaba aftuubana maxaa aniga daraadee u magacoodan maxamed kahan waa nin iska miskiina baleeg waxaas ay la soo galeen walaal maxamed kahan iyo waxaa war maxamed kahan halkiisaasu amxaarada isaga aftuubnaada anugu nin soomaaliya baanu calankii gaystay isaguna waa nin soomaaliya oo lunsane ilaahay soo hadeeyo tawfiiqda ha waafajiyo soomaalinimada ha fahsiiyo maxamed kahan anugu dushiisa waxaa ka soconaya muuse saamiri waa soo qaadanaysa ayaan la socdaa macaa waxa walaalayaal waxa guuliyo gobonimo ay ka jirdhanta shuushay la soo galay waxa guuliyo gobonimo lacagtii iyo qaraxyadii iyo balaayadii baaskii imaaraadkoodeen oo maanta lagu qabtayba elidhaha la baaro lagu qabtay airbootka aadan cadde halkan dib uga sii baara beejkeygan dib uga soo baara akhbaarta markiiba ninka muqdishona jooga baan ahay anigoo bartaa jooga waa dalkaygaan jecelahay garow waan joogaa markaan doono waxaan joogaa hargeysa mar waxaan joogaa burco bartaasaa lagu qabtay way diideen ilaa hadda baadhitaan baa lagu wadaa baadhitaankii bay diideen waxa ku jira wixii wax lagu qarxin jiray lacagtii loo siday nimanka la yidhaahdo ilan baanankii waaniga idinku lahaa doraato baanankii oo dhan waa laga xidhay kam baan ay soo dhigan karaan lacag ama salaama bank ha noqdo ama dahabshiil ha noqdo ama wax allaalo wuxuu doonaya ha noqdo ma jirto baan ku doona waxaysaan karaa toon lacagta ku soo geliya mooshinkiinee berrito ilan waaniga kulaa nimankii bankaraab baa ku dhacay bankaraabsi darato waa kii shalayto uu soo dirtay shalayta abinimadii odaygeera jawaar horta odayga jawaar waa nin weyn oo odaya laakiin maafiya ku shaqaysanaysaanu jawaari kuma tilax tegay imkaba oo jawaari ku fogaan maayo dee aabahayba allaa naxariista aabahay mkuu dhintay waa nin weyn oo odaya dee laakiin se balaayaa ku shaqaysanaysa jawaari jawaari shalayto waa kii madaxweynaha u soo dirtay wax uu ugu talagalay xaldoon xalka male waa fahmaysaan guddi buu u soo diray kuleey ordo xal doona oo ma garanaysaa xal gorgortay wax noocaas si wax meel laysula dhigo odayga lacag kharashiya waxbaa ka yara baxay xoogaa uu yaro ruuxanaya laakiin laba ninoo nabad iyo nolol wallaahi billaahi talaahi way ka badiyeen baan kuhi waa laga badinaya nooc kastaba ninka laada madaxweyne maxaa cabdillaahi farmaajo iyo ra-iisul wasaare xasan khayr laba geesi baa helay walaalayaal tan maanta hadaba waxa weeyaan waa rafadkii ugu dambeeyey albaabkaasuna uu ka soo xidhay imaaraadkiina fashilkii dunida maanta kaga dhacay airbootka muqdisho lacagtii loo siday dib u socod dowladdiid mooshin quute waxaasoo dhan bartaasaa lagu qabtay ama lacag baaba lagu tuhmayaaba xitaa inay lacagtay wararkaas waa warar xogogaala
وتن عبسران اجتماعي لا ساكون أنا كمرت ساوي بهني إلا ما كان آخر إنك جاب حي وانتاسا مدرسون مر با استيب با استيب لبنا إلا إنك واتا إم كان تعال كان كبا حنا با بيج كي جدبو يلا إلا بورسوين كي إيري بوت كي إن يجو ديدن إلا بعد ديدن وحوا ونصهرة نبض سوق دوي شقينس نبض إيو نورنا هذا الير يا هول بدن أنا جاوا هذا الندي نبض إيو نورنا أنا جامر كستو تاني ويا وار بتشدو ما تسوماري مركا وأتعلم بقى بتقول على المقدشو ما شاء الله. سدوا كلامات. قدومي كحجينكي. هرتا وحرا. مدحونو مركز تور في هذا. وارهلوجو كلامه. شرف عجا هو كلامه. وذي شواريو. أقبل إن لقاك هنا. إن لقاك هنا ما شاء الله. إن عضلو قادم موشينكي. وتي موشينكي. ما تومودي. قدومي كحجينكي. كوباد. إيه برلمان. ومدام وموشينكي يا الله يسوق. شير غرينيا او هوغامينيا الله مستعان كالفديا بريطانيا لا قبانيا ودا هذا البهاد كاسا كهري تب سوقنا انكيس وسكو فشلنا فشل كيو غوينا غوليو غبانيو ماركودا غوليو غبانيو سوقرا ولا لا تاس وا قدر او واتا امارات كمان ييكا داسونت ووخي لسدي لان سوقدار كو خغودان وارن بان وي ديدن ما والله هو حق ان وركان ني شيغي وا بينو وارهم وا بيي كما دبعان لانتا سعودال كانوا صاحباني وانو ورهيا ديب عالان كان ينسيتا واي عالان كان ميالك ستوع عالان كان لقلي يهيبا ديو صوماليا إلين جيس جيس برعا عالان كان لقلي يهي ني صوماليا بانو صوماليا قصورة موايدي بوسا سميقاري قصورة موايدي قروي مقدشو ايري بوت كان يمكن وحيا كور تشوغي ايري بوت كان مقدشان تشوغي با دفيشي محاي ودي ديان إلا بارو تلوان محاي سكو صوب بيغي موشندن إيا قرحي دن qarxiyada xitaa way naga yaraanayeen xitaa galabkii wax lagu qarxinayay balaayo dhanba ku jirta dalka maayegaana misaanaga ah FIFA nabadiyo nolol warwe qaata Soomaaliya halka waxa ku soo qoraysan aniga yeenaan isuureerinin dabcan inta waxan ku mashquulsanay war baan ku mashquulsanahay dad telefoonka maxay gaba soo sheegaysan ba xagaana waa la socda xagaana waa la socda gul iyo gobnimo nabad ba gul ba ka dhacday maxay u diidin talabaashay waxay ku ogeeyeen mooshinadan iyo waxaan oran هكذا أنا عاتل كويل بريتنا إن شاء الله تعالى إن شاء الله تعالى وتقدر كنوع ميشيس قدومي عصب الله كان قاعد كرنا نبضينا أولي بدل نيرة أي إنو شركنا دهنا برلمان كشتر عدة شنت وحنا نقول يقبلني ما كفرحة ما شاء الله إن ما تبع إمارات كل جود صاحبها هكذا إمارات معها إن ما تبع برا ما شاء الله وعندك أساس من دوجة بديبة أو لانت السعودية وحنا نقول هذا نوف فرع وحنا محي ملعق بعض ما قرح يا ما هاي تحكي واتعصب منك هالقلكي مقدش وقصعه إن شاء الله تعالى بريتنا وحلا سمينا يا إن موشين كي بقى بصومي تان كنا وعلي يدرس تاجي إن شاء الله إير ما درس تاجي إيم بدن بدن بين درس تاجي إذا كنا مرلا شرق ريا وايو نبري نحذن نبري نحذن وحى صومالي نبري نحذن وحى عمر عبد الرشيد علي شرمارك وان نحذن نبر نوحى عنك لهذا عبد الرحمن عبد الشكور مدحوين محي عبد الله فرماتش وان نبط وان نبط دون ويا الرسول صار خير انه حويا نورور لبدا ما قاعد ساسن كلسي نبر ايه نحدنا وحا ايمي كوو فيرسدا نبر كوحا عمر عبد الشاعر فمار نحدنا وحا اه نيك اللي داهدو عبد الرحمن عبد الشكور ايجا لبدا ما قاعد كلا قاعد مركا نو عاس ويا ايجا قرحيدا سوال لفا ايجا موشنة دا كشاقية ايجا مانتا لقا قبطي لعاكتن iyaga doonay imaraadkii balaayada iyo baastan u shaqeynaya iyagaan doonayno dalku dego koo ku farxaw hadii maanta qarax dhicira oo waxaan lagu qarxin lahaa balaayada imaraadkoodan halkaas soo wada dhig lahayd saawadanayda qaraxna muqdisho ka dhacay qaraxyadan iyaga wada kuwaas aa wada karatoontoodina bartaasa lagu haya waa lagu baaraya waxyaabaha qaar ee dabcan dibada lama soo dhigay laakiin waxaan diin wax gashanay dan cabsanaa inay nimankaasu diideen gora afadoono eegayno waa la socday markii waa taaka nalogu soo gudbi waa dadka xanuunsan ma joojiye markaa waxa dhacday taas waa qodob tan kale ee walaalayaal iyadana waxaan dur istaagaya markaan anigu soo waramay kadib ay mararka qaar maana aniga warkayga si qaataan bay sultan nadif sayd jibril allah rahmaanka guuliyo gobnimo iyo free gabooye free sultan nadif horta sultan nadiif warkiisu ugu dambeeyay ee imikan nasinaya haddana imikan leftkeeda warkan dambana aniga hayga qaataan sultan nadiif wuxuu ku xidhayay saldhiga dhexe ee burco ninkii saldhiga burco haystay markaan la xidhinay ee la xidhiray wuxuu amarkani waa amar iga sareeya uu ka yimi wuxuu ka yimi muusashaani
muusuu ka yimibaddee ilaa cid ka sii sarreysa oo kale way ma ogtahay daraawiish halkii koofi lagu dilay lagu duugay maanta inay gabay ku duubeen degmadaana roobelay waa master boundary walaal wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray sultaan nadiif wax lagu yidhi amarkan waa amar iga sarreey inanka yaree badha sababka burcaka ahe inay hebel cadow yuurana xamse cadow yuurana waa lala hadlay oo waxaa la hadlay maasha allah ummaddii dee soomaaliyeed iyo dadkii gabooye maasha allah waxaaba kuleeyay warba kama hayaba kan taliyahan koobaad ee sarana wuxuu yidhi waa xaqiiq iminka intaan iga qaato intaa warkaan iga qaato waa wararka xaqiiqada sultaan nadiif walaalyaal waa nin geesi ah talabaad waxaan maanta idinka ilaaw sultaan nadiif berigii dadka la khaldaya ee sinamtu lahayd ee sinam baanu nahay ee sinam xitaa uu ku dhaawacmay muusaan xitaa fuliga weligay xabaday miyaag marina raashi ku karin jirayba markii ee sinamtan iyo dagaaladii dee sokeeye allah raxmaanka addeeha inaga soo badbaadiyeybe laakiin isagu wuxuu ahaa waa la xidhaya waa iskaxaya waanu kaas waxba hormahaye ordo meelaha yar ee beentiina lagu soo qoro ka akhrisaday hadh wanaag ka akhrista aniga warka iga qaataan hadh wanaag iyo somaliland today iyo meelaha ka akhrista adar anagu burcaana waan idla joogaa saacadda iminka la hadlayna muqdisho aaban joogaaba war nin fara badan baanoo soomaali oo dhan basaa korka ugala socdaba anoo barteedaa joogaba hadhow kumaran qolkanuu fadhiya waan wallaahi waa la socdaaba xaggana waa la socdaa marka ninkii la odhan jiray abwaala naciimo qoronana walaal abwaala naciimo qoronana allah raxmaanka ah ka furfuro ninkaa markaa walaal maanta saaka gurigiisii waxaa laga soo qabtay way khaldayaan waxay ku leeyihin gurigiisii gurigiisii lagama soo qaban sultaan nadiif waxaa laga qabtay hudheelka la yidhaahdo golis golis hotel iyagar alaha anu walaal warbixinteedu waa mid xaqiiqa ah iyagii baa la soo hadlay kule ninkan mabruuc jooga de haya waan joogaa burcaana waad ka sheega waad ka sukayaaba so ninkaani maxamedkaani magacaabayba oo isle qaata burco laakiin warkeedaba halkaasaan ku hayaa suga suga walaale alla soo daaya suldaanka wallahi waa ku ciiboobaysaan kuma ciiboobaysaane dulmigiina iyo liidnimadiina dibadda oo soo baxday liidnimadiina maarag ayaa dibadda oo soo baxday waayo yara suga walaale hudheelka laga qabtay baan magaciisa idiin sheegayaa hudheelka laga golis yes hudheelka golis baa laga qabtay walaalayaal ayaa laga qabtay ninka la yidhaahdo sultaan nadiif sultaan nadiif sayid jibriil dabcan mararka qaarna ku magac dheer walaal golis hotel golis hotel merci beaucoup waa mahadsantay walaal thank you so much golis hotel baa laga qabtay oo ku yaala magaalada burco markaa walaal ma ogola wax allaale cadaalad ma ogola dulmi bay wadaan dadka iminka waxay arrinkooda ku soo ururay xadhig cagajugleyn cadaalad darro caburin waa taasoo waad arkaysaa meesha la yidhaahdo burco waxay ku sameynayaan gabooyii walaal waa wada xidhiin billaahi calaykum macad iftaax boundary waa arrinkaa waa inaad aad iyo aad uga hadashaa waa inaad dhammaan intiinii ku jirtay social media xaggan kalena walaal waa guul oo guul iyo gobonnimo macad iftaax boundary adigana waan kula socodsiinaya saaxib maanta saaka waxaa isla saaka ma hadee iminkadan waatanoo berito mooshinkii baa la qabanaya nimankiina waa kuwii lacag la-aanta ku dhacday baanakii waa tii laga soo xidhay waa tii xawaaladihii loo diiday dabeetana waxaa dhacday imaaraadkii baas yidhi qaab lacag ugu soo gudbi iyo qaraxyo haddaba airbootka muqdisho eega intaaniga iga baxdaan haddaad been maciga mooysaan hadday yaalaan imaaraadku waxay diideen waa la fashiliyey imaaraadku waxay diideen in loo baaro waxay barteenba dal soomaaliya ilaahdo iyagu iska maamushaanba waxay doonaan ba soo geliyaan laanta socdaalka waxay ku taa adeerayaan waxaan karaatoonta ku jiraa waa maxay boorsooyinka hana loo furo waaba isxariifiyeenba dee maba dhaqaaqaysaamaba lagu dhalaa kamaradii ilaa wixiiba waa taalan soo duubiya waa aniga halkaa markaan bejkana qoladeenna ku jirtayna waa ka arki doontaan waa aniga hadda soo dhigaya cadaymihiiyo qaar baa qoraa la soo qorayay war waa la socdaa waa la calankana jirtaa wallaahi guusha iyo gobonnimadu kaasi ku jirtaan laascaanood baan warkeeda hayaa burcaan hayaa gabiiley baan hayaa waxaan hayaa gabiiley waxa ka dhacay oo ninkii la odhan jiray ramaac ee mar badha sababka burcaya ka hayan jiray marba meel ayaa muuse biixin ninkii la odhan jiray ciyaal yaroo isagu adeeru yahay oo u dirtay wajaale ayaa wixii wajaale ka soo baxayba cunayba gebigoodiiba dembi ka siiyeen ilaanu meel kasta oola warka waan u hayaa markay dem ka siiyeen ayaa ninkan yidhi baalki ramaac dee madaxweynuu moodayay dee halala xisaabto malaa siilaanya kula mooday war wallaahi siilaanya bikh baan kuhi wallaahi o bilaahi soomaali eexiga maaha ninkii siilaanyan la odhan jiray cadaabiba cadaabbay ka subxaanalaystaama maqasha ee isaga dee siilaan nin weyn oo odaya buu ahaa nin yar baa waaray oo ku shaqaysanayay nin yaroo la odhan jiray allah mustacaan baasha morgan laakiinse wallaahi siilaanyo wallaahi maasha allah marka muuse loo eego muuse waa macandig balaayo baas boob wax cun haddii qabiilkooda lasoo hadal qaado xadhigga
maxaa aniga laygu soo galay habeen hore markaan ka hadlayaa lahaa war muuse nin waxay si xun u galay ninkii loon jiray Cali Khaliif galay adiga daraadaaba habeen hore dhalkan hanjabaad iyo markaan lahaa ciyaar yar baa kugu ciyaaray oo telefoonka horta ninka xaw ka soo galay war meel kasta aniga iga soo xira waa sababta aniga laygu la dagaalamay markaa Soomaaliye mid kale laygu la dagaalamayna waxaana waa carabka kan walaal aan wasdinay waa kan sharafta ku leeyahay waa kan meel kastaba aan akhbaarta kaga helayo gul iyo gobanimo waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay horta warar kale haysi dambeeyo waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay imaaraadka oo maanta la tusay in dowlad Soomaaliya la yiraahdo oo madaxweyne maxamed cabdiraxmaan farmaajo madaxweyne ka yahay oo laanta socdaalku ay shaqeynayso inay Soomaaliya leedahay maasha Allah oo laga diiday wax balaad maalkeeda waxaaba u barteen war dalka meegaana leh faransiiskaasaan naga yeelay in gurigaan deganayn aan wax iska soo dhex kashanay dalkaba waa nimanka inta kontina ragga soo qaateen oo qayb ay lacag soo shubeen qayb kale ha dhowba insha Allah taala de kama hor dhacayn waayo anigu arrimaha qaar layma soo furin inaan ka hor dhaco laakiinse waxaan idin la wadaagayaa xogtaan meesha ka helay markii lagu dhawr waxaan waa maxay xaggaa u wadaan inay diideenba waa kuwa iyagoo macaasuuradooda de waxa lagu dhamaba soorboos magalaba noqdaba diyaaradina dib u saarta meeshan waa soo annaga leh ma safaaradeedan geerina safaaradoodina niisa ku meeraanaysa nimankii markaa odayaashaha waa u dhamaaday jawaari ama jawaari waa miska miskiin cumar cabdirashiid naxadin ninka la hadal naxadin iyo nabar saaxiibkii cabdiraxmaan cabdishukur bal waa meeshay dhaqaalaha keenaan shalay toban idin kulaha waa la daba galay saasaa loo daba socdaaba meeshay marayaan gebigoodba dhiiggii baa laga yariyay taadkaana la ciyaaray waqtigan waqti baa lumay inagu leenahay iyagaa marba bari ka soo goosan baa ka imanayaba lacag tiradii cuni jireen iyo wixii markii la waayay dam ayaa maalinba qaar habeen hore isagaa soo dirtay jawaari isaga laftigiisa run ma idin sheega jawaari laftigiisa soo dirtay in wax ugu yeedhay haldoon oo erge iyo wax noocaas madaxweynaha u taga madaxweynahana la soo hadalsiiyo waxa la isla meel dhigo ruux ruuxashaabooda madaxweynuhuna breegaba uguma soo dhacaaqayba iyo ra-iisul wasaaro ra-iisul wasaare markii u yimaadaana waxay yidhaahdeen ra-iisul wasaare fariidka war labada nin nabad iyo nolol bal ahaa ma soo noqonaysee ra-iisul wasaarena wuxuu dhahaa adeer aniga da shaqay taala maa kuyninu anigu golaha fulinta iyo wasiiradan hogaamiya madaxweynuhuna wuxuu dhahaa dee jawaariya saddex mid adigaa u doorle barnaamijka sheergaray bilaa calaykum saddex mid idinkaa u doorle inaa allaahu mustacaan deniyow inaad ogolaatid in cod lagu qaado inaad iscasishid inaad xildhibaanada leeshiso maxay bal ku diideen ilaah baan ku dhashay su-aal isweydiiya waxay ku soo celinayaan maha salaadii fiqi iyo kooxda isaga difaacaysa waxay ku leeyihin waa xalaal iftin baa la qashaa gacantaag waa ninka la micnaynaya gacantaag wax weyn gacantaag la isuda arkayo markaa dee loo codaynayo mooshinka laakiin iyagu waxay ku doodayaan inay ku leeyihin sanduuq madow oo sanduuqa madow waxay doonayaan talo maxaa ugu dhex jiraba ilan waaba la arkaya 210 ka soo horjeedaba waxay ku leeyihin xeer hoosaadka hala raaco oo hala sameyo hargeysa aniga leh muuse saamir iyo waxaa ka sheegana hargeysada aniga leh waxaa ka soco hadalka iga dhex galay saacadi kale bolog baan kusaaraya maya cindoo ku xukuma bolog ee injection kusoo dhow welcome to injection okay maxay walaalayaal ay ku diideen wariye bal maxaa ku dhex jira fiishii markay leeyihiin waa waxa maalmahan oo dhan dee hal diidaysa geeday ku xuqato muwiid waxay ku leeyihin xeer hoosaadka dhigaya in allaahu mustacaan sanduuq lagu codeeyo oo si midow loogu codeeyo tii xeer hoosaadku la jiifiyaana bannaan qofku ama gacanta ha taago ama sidan kale ee sanduuqa warqad ha ugu riday dee waa isku midun oodi qaadis iyo jiidis waa isla guriya geyn markaa maalmahan oo dhan waxaasay ku mashquulsanayan oo ay leeyihiin waxaanu nahay dugbaydeed wax malaa waxay doonayaan wax dee black market waa laga socday dalkan aadan beri hore that time is over waxay let best be wax hore ka sheekaynaysaa wax hore war dalka transparent halka ninka isagoo gentleman oo kale loo arkayadi ama cabdifataax boodarigaas oo kale gacantu taagi yes jawaari miyaad ogoshahay mise waad ka soo horjeedaa gacantaag markaa gacantaagaasa ka carreen inta waxay arkeen wixii laga arkay mowt meel bay ka baadhbaadhneen lacagtanay sugayeen mid kale oo sirna waan idin sheegaya lacagtan maanta la qabtay ee airportka lagu qabtay iyo qaraxyadan maanta la fashiriyey bal ilaah baan ku dharshay isweydiiya maxaa ku soo beegay xilligan imaaraadko shandada maaha xaafado iyo dumar uma joogaan ciyaal fara badan shandada waaweyn iyo boorsooyin baa lasoo qaatay waxaa lagu soo beegay ilan imaaraadkuna la dagaalamaya dowladdanana qaab boolosi bala dagaalamaysa madaxweynuhu insha allahu tacaala ka hor dhici maayo beri dhow imaaraadku macalla db wash wuxuuduba meesha way dhaafayaan insha allahu tacaala dalkuna horuusii soconay lacagtanay sugayeen
oo lacagtii hore ka kala go'day. Baanankana xaqiiq baan ii sheegay, daashil been baa laga saaray. Awol xawaalad oo dhanba been baa ka saarnay dhowr casharo. Niminkii gebigooda bartaasaa lagu dhigay cunaqabateyn doonin kulaa cunaqabateyntu cunaqabateyn noocee maaha mid dhaqdhaqaaqa, maaha cabdiftaax boodre waraban buufinana, maaha mid markaa cunaqabateyn baaba saarnayd. Dee maanta waa taasoo ugu dambaysay. Ha loo duceyo guryo gobonimo Soomaaliya. Haddii maanta qarax dhici lahaa wax odhan lahaydeen walaalayaa Muqdisho ka dhacday, laakiin maanta gobonimaa ka dhacday, guul baa ka dhacday. Imaaraadkii waxaan tusnay dalka inay nagu leenahay. Waa kuwaasoo laanta socdaalka FIFA, laanta socdaalka FIFA nabad iyo nolol, guul iyo gobonimo. Waa guul kuna bushaareystay Perito. Waa war xaqiiqa aan soo confirm gareeyay anaga. Waxaan moodayay marka hore guddoomiyaha ku-xigeenka, laakiinse dowladda iyo golaha fulinta iyo ciidamada militariga niisa booliska macallin Soomaal Guurgeli Perito insha Allah tacala waxa qabsoomaya mooshinkii laga keenay Jawaari oo qudhamaahe laga keenay Cumar Cabdirashid. Waa Jawaari waxa uu noqday odaygii Jawaari waa suubay walaalay u soo duceeyay in isaga Ilaahay toofido waafajiyo. Odaygii Jawaari loorin jiray gabigii soo u suustay waliyada khal khal baaba ku dhacay nimankana wuxuu sheegaya haddana xornaya odaynimadii ku dhaqan. Marka Perito waxa mooshinka laga keenaya Cumar Cabdirashid Cali Sarmaarke oo nabar ah, ninka lahaado Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo naxdina mahad mooryaan kooxi ee hargumaysi, way hargumaysi ilkaaba soo ka xidhsan Muuse Bix iyagu taageera iyo ciyaalkiisa oo wallaahi unaan been idin sheegin. Waayo wax allaala wax dhasha xabashada oo dhan faysa faysa u shaqeeyaan gebigooda waa nagat. Soomaali haddii ninka qarax dhaco qaraxa way taageerayaan waarii. Haddii Soomaaliya maca dhul gariir ku dhacaba Muqdisho way taageerayaan kuwan dee xanuunsanaya. Marka u joojin mayne waynu guulaysanayna. Waayo iyagaa isku qoraa anugu isku qoran manihin anugu caalankana isku qoranahay iyo waxa Soomaalinimada ayaan isku qoranay. Hargumaysi cabdiweli kaas xoogaa isagu dagaal buu doonayay inuu rido oo malaha xusley ha lagu kordhi isagu dhiso faylan kala wada niu ilaahay uu nimanka naga kaxay ismaga dhaamaan macaalaaka axmedoobe la dhahaa malaayimka odaygii kale waa isnabay. Waa run ma idin sheegaa odayga xaaf leh hasumayna arag ee galmud kaasaa ugu sharyarba wallahi run baan idin sheegaya. Ninka la yidhaahda xaaf ayaa ugu sharyar nimankan hogaamiye kooxeedaad ee maamulada haysta odaygaasaaba ugu sharyar odaygaas tababa iska dhacan wuxuuse bartaasaa baa laga fahmay. Laakiin ninka la yidhaahdo Allaahu musta'aan cabdiweligaas isaguna muddadii baa ninka ka gabaabsiyo dagaal buu doonayaa malaayiin uu rido oo wax noocaasa muddada lagu kordhiyo Muuse Bixina dadkii baa ka cararayo maalinba ummaddu xidhayaayo dagaal iyo xarig iyo wixii dhan waa la fashilay. Waa kuwa maanta walaal gabooyihii burca ku xidhaya ee suldaankii ugu dambeeyay u dhaqdhaqaaqay billaahi calaykum ninkaa suldaanka free markuu halka ay ugu soo qoray free suldaan nadiif bartaa ku soo qoray ilaahay baan ku dhaarshay free suldaan nadiif Said Jibriil free. Waayo ninka xuquuqda ummadda la dulmiyey buu u doodayay ee weliba dadkiisii buu u doodayay. Allaah raxmaanka ha ka soo fufuro saakaa la xidhay hudheelka hoteel golis baa laga aftuubay markii saldhiga dhexe la geeyayna waxa lagu yidhi amarkani waa amar naga sarreeya kan yare bada saabka ee xamse cad uu yuurane maba ogaba nin warba u hayaba ma aha. Imikan la soo boodoodayaanoo suldaankii war saakan ogeyn war markii lagu soo xaalayta markuu kani waxaan aree hargeysow iyo nimankii halkaa beli gobolla degi jiray iminka waan soo ogaaday ninkan. Ninkan isagu maanta taliyaha guud ee burcaan noqday weligeed yaa lahayd burcaan intaasoo qof oo gobolyaa laguma xidhin aradar saatay reer ahmed dagaxow dib isugu noqday oo waxaa naga kana naga qabta maanta gebigiisiba awoodiisiba gabooye dul dhigayba beeshii gabooye burca degan dul dhigay free suldaan nadiif waa nin xaqu dirira isna intani waxaa sheeganaysaan iyo mujaahidnimadan sheeganaysaan weydin lahaa waaba ku dhaawacmayba taasuna walaal waxa weeyaan waa arrin aynu inoo wada taala oo dhammaanteen inaan ka wada gelgelinay tahay. Qodobka kale saxaad waxa weeyaan maasha allah maasha allah guul iyo gobonimo waa guul iyo gobonimo. Imaaraadka boorsooyinkoodi waa laga qabtay aad iyo aad ugu farxataana waa qodob mooshinkii Jawaari oo maalinta Isniinta ay Berita maasha allah oo si qurux badan u dhici doona ninkii la oran jiray suldaan nadiif oo isagana maasha allah dee aynu oo xidhan markaa ummadda Soomaaliyeed walaal meel ay ku sugan tihiinba guul iyo gobonimo calanku ha guuleysto qaranku ha guuleysto. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa meel ay ku sugan tihiinba. Wararka ugu dambeeyna hadda waxa lagu yaray mashquulsan yahay imaaraadkan iyo balaayadani wadeenba iyo wararka dambana waan idin siin doonaa insha allahu tacaala. Laakiin waxaa soo bandhigi doona wasaaradda amnigeenu leenahay marka laan socdaalku qabato waa amnigii baa la joogaa
sirdoonkii baa la joogaa, ka hor dhicmayno, laakiin sa waynu arkaynaa balaayada ay wadaan Imaaraadku fiishi timir left baa ku jirta. Waxaan ay u diideen waa xaqiiq propaganda maaha, waa war rasmi ah. Waxay diideen in la baaro. Marka daadigu way fikiraa, adiguba aqla leedan arrin maxaa dhacay, way fikiraa. Waxaan ay u diidayaan, waxaan oo boorsooyina xilligan mooshinada waxa ku soo beegay. Marka Imaaraadku walaal waxaanay nagala dagaalamayaan, Soomaaliya wax fahmi. Waxay nagala dagaalamayaan tikadaheena ay doonayaan inay qaataan. Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Khayr waxay kula dagaalamayaan. Waa kuwii dalka ka caydhiyay, nimankii loo oran jiray Allaahu Musta'aan, ka caydhiyay ii sheega DB World. Halkaasaa lagala dagaalamayaa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayr. Waa been iyo propaganda. Ninkii yidhaahdo Jawaari baa la socday iyo Jawaari baa la shaqaynayay DB World irinayay. Waa been. Waxa go'aanka ka gaadhay waa xukuumadda nabad iyo nolol, waliba waa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Intaasaa lagu haystaa. Marka waxay doonayaan Imaaraadku dadkay ku shaqaysan jireen. Ilaahay alxamdulillaahi rabbil caalamiin, ilaahay baaban xilligan nagu soo beeginba qaar aan ogahay, waxba ma carabaabaya. Qaar aan ogaan lahaa Cumar Cabdirashiid iyo Xasan Sheekh Maxamed ay joogi lahayn, wallaahi dakada berbera mar horey galban lahayd. Laakiin se maanta DB World waxaan u joogtana waa nin sheegaya meesha la hadlay berbera. Dadka qaar baa isweydiinay oranaya oo soo tan berbera ba joogtan, war lacagtii ay meeshan geliyeen. Igar alaa doonaya qof baa halkaa muxuu weydiinaya abwaan nacimo qorane, abwaana nacimo qorane waa warkeeda waan hayaa, odagaa bihinna nambarkiisa markasta waan hayaa, waan wada hadalnaa. Allah raxmaanka meesha ka soo furdaamiyo. Arbacadii bay keenaan oo kiisaro macmala ayay u sameeyeen. Bismillah. Kiisaro macmala ayayna taa u sameeyeen. Dabana waxay ku celiyeen xabsigoodii deeb xabsi. Waxaan kala soo ogaan war meeshan Hargeysa gudaheed ama xaarada xabsiga ku leedahay. Xabsiyadaana waan soo ogaanayaa meesha ku yaalla. Aynu isna soo duceyno dalkeenu hadduu guuleysto, qolo kasta Imaaraadku waan ka adkaanaynaa, balaayo dhan waynu ka adkaanaynaa. Waxaan duc DB World wadadaasayn marinaynaa. Wadahadal bahaadkaasaa ka hadhayo. Odayga yar aynu isku horliixino, waayo Jawaari runtaa fiican, waa runta lagama beedbeedhayo. Anugu runta Ilaahay runta ku dhinta buul. Jawaari caqabad uu ku noqday xukuumaddii nabad iyo nolol. Jawaarina ninka nimanka Jawaari ku shaqaysanaya waa Cumar Cabdirashiid, waa Mahad Salaad, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxa weeyaan Hargumaysi, waxa weeyaan Soomaali Diid, waa Jawaasiis oo dhan, waa Qarandumis. Wuxuu iyagaa isku qoraa imika dadku Hargeysa la hadlay sharci qoraan Jawaari maxaa lagu haystaa? Jawaari ma soo baxaya? Jawaari war maxaa idinka? Nimankan gebigooda waxay u shaqeeyaanba dhinaca khaldanba. Wallaahi maan been idin sheegay, imika kuwa Hargeysa jooga oo dhan iyo waxaa Hargumaysi meesha aftubay waxay la jiraan marka laga tago xisbiga leh hadda wadani. Waayo anigu wadani meelaha qaar dee ah la socda qadiyadani wax, waayo ma eedaynayo khaladku ma fiicna. Xisbiga la yidhaahdo wadani isagoo ma raacsana Jawaari iyo xukuumadda Farmaajo midnaba waa dhadhaxaad bu ka taagan yahay. Waxaa uu taagan yahayba DP World iyo amxaaro inay dekada berbereyna la yarataa waa khalad. Taasuu isagu ku saxsan yahayba xisbigan la yidhaahdo wadani ee uu hogaamiyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cirro. Waanu ka diblomaasiyeen ninka la yidhaahdo Allaahu Musta'aan Muuse Bixigan askariga iyo Maxamed Kaane. Marka Cirro waanu ka soo horjeestay, xitaa iyagu way ka soo horjeedaan haddii saldhigba la keenayo iyo sidoo kale haddii la yidhaahdo DB World, taa waanu ku kala nabad galayna xisbiga la yidhaahdo wadani. Laakiin kuwan kulmiye ee jeegaanta la yidhaahdo gebigooduba waxay isku darsadeen. Awal hore muxuu yidhi ninkii jir islaantii dhalaal ma ku ogin dadqalnimo ay ku darsato. Awal hore ma ku ogin qabyaalad iyo qurun iyo corruption iyo musuqmaasuq. Hadda xarig baa ku darsadeenba wax allaalo waxbaba cidba uma joojinayeenba xarig caburin. Wallaahi waa waxay ku baabi lahayen, waayo xarig fara badan haddaa aragtaan iyo caburin ummaddunbay isku dirayaan. Waayo meel kasta Hargeysa qofkii hala xidho, qofkii dhulkiisa xitaa maxkamadaha iminka cidba ma dhegaystaanba. Maxkamadaha qofka iyagu doonayaama meesha siiyaan waa jeegaanta. War jeegaanta wax la dembiyaba ama wax la midaba walaahi xitaanana waqooyi ka jirin. Jeegaantu qabyaalad, xarig, caburin, boob, eex, indhala'aan, wuxuudu gebigood qartajac bilaa xushmad. Iminka salaadintu dee waa xushmad bay lahayn. Nin suldaana maxaa lagu xidhi karaaba? Suldaanku faldembiyeedku muu jirin. Wuxuu ka hadlayo lahaa war dadkaygan deelan waa dadku suldaanka u ahaaya. Waariye amarka xagee ka haystaa? Xilligii xitaa siinaayo laguma dedegi jirinba.
طاير الرجال كذلك واجي أنا هنا عقال كذلك عبد الرحمن طور الله ونحرجتك كذلك سلدنا ذا وطاري الله له مربع هنا عقال سلدين تحريو تبرئ يسكوه يستين محل إلى هذا وسياسة أرمى سياسة لكن سلدارو مدي سو هلايا أودت كيسيرة وارتد كي جم حال رودي باتيني تهو حال لوجو حرابو أخال بلدون كغرتا هذي كيسة سنمر كي سلدي كلك يعني يروم بانين شعيا إما تور كي وجود دمبي وحال لوجو لوجو شو هاد أو كيس سلدي كه يستوي أمر كان هو أمر إيجاس ره أمر إيجاس ره ويه وأمر كان حاجة سلوكين تحجبو كين نكيب صدق كلاها اللهم استعان برسابك أخبار بك ما هي بقول مركا تواضع كيسان وحلو بريري لكن إنه جونا هل كاسين إن شاء الله تعالى كبو فينا بلشة الرجل جبوجنا وحلاه إيه قربها شوت هذا هو قلسان أمن استين تناش ولي ما تهرجنا قان ترى حق بدنا قان لبنا جو جبوجيا دنيا تعالى أول في دول كنار أمن استين تناش هيومان ريت واتش هذا هو جود آدمي جو جود بيا ويا هبلهن للدليل إيه نبرة تحت الناس على جرفتي ولا على جود بيا أنا قلنا إن شاء الله تعالى وح الله لو هي أود إذا أتمنى هاي بلشدة إذا نبدي ينورل بلشدة كلاية حتى من نمط قرن قليها كلاية يكون أورا دقائق تب دمبام أرمي بلشدة وكه الله إنا هذا الكاسب أنا لباه استا دول من وروه هذا الكي أنا دري إبه ساعات ما كان استا وها الله بالله سوق ربا لبا بقول أو دول من ولا بعدين تبع أو يسوق دون تبع وايو كل شيء دري إن شاء الله كنا قلنا نبدينا يدوم كنا هلا وجود بيا waxaan ku soo gubgubinayaa walaalayaal waa guul iyo gubnimo maanta dalka u soo hoyatay iyo laanta socdaalka in ma sha Allah een walaal muqdisho lacagtaas oo haday ka degtay gudaha may galin kubiya caba lacagtii waxa lagu qabtay liban walaal mooch dewa maxaa u haday jawaari waa jawaari britana mooshinkii waa la keenay waa la diyaariyay dawladuna inda quraan shee leedahay intii buu ka diyaar garoobis ma sha Allah gobnimo lacagtii u socotay ee ay doonayeen inay ku dhaqdhaqaaqaan waa ta maanta laga qabtay maxa imaaraadku dehal la noqdaan waaye laba mid kale doortay ku dhahay waliba xaq u ma lihiin baa lagu dhinaa maala noqotaan dalkan waa Soomaaliya airportkan waa aadan cadde waa Muqdisho dalkayga weeyaan xaq baan u leenahay waxan waxa ku jira inaan ogaano baaristi way diidanayeen hadda laakiin waxa la sheegay akhbaartan in baaristi ay tabaan gorgortan uu ku socdo laakiin bartaanaata laga qaadimaayo waxa ugu jirana deeq ama lacag ugu jirto waxa waliba looga shakisan yahay tabaan sanac xuquuqa ku helayo inay tahay lacagtii la doonayay in lagu fangareeyo oo la siiyo kooxda qaran dumis ee mooshin qootayaasha ee doonaya xukuumadda nabad iyo nolol iyo dalka inay dib u celiyaan Faisal Reewal aad oo maasan tahay anigu maasha Allah waxaan leeyahay den wararka inaan barkale iyo lacagta ku daro laakiin waxa lay soo sheegay oo xukuumadda idaanaadka u jecelahay madaxweynaheega maxamed cabdullaahi farmaajo allah raxmaanka madaxiisa haraajiyo rasuul saar xeerre sinniyada oo qalbi furnaana dhimaantii ugu duceeya intayna wanaagsan waayo waxaan ogeynay ducaysiin duca kale ma baahna waayo hooyooyinkii Soomaaliyeed aabayaashii Soomaaliyeed oo gobol kastaba ka soo jeeda war xogta ummada waan helnaa oo dunida dacaladeeda ku dhacal basra oo qurbahan ka daalay oo noloshan complicated ka wallahi ka daalay ayaa 24 ka saacad madaxweynaha oo markay salaad kudan waliba dadka ducooyinkooda la aqbalay bilaa qabyaalada ee maasha Allah qalbigoodu nadiiftay ayaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha u duceeyay anaga inala soo hadlaano 24 saacad telefoonada waxaan la dooqiibaa telefoonada maasha Allah ducadeeda Allah raxmaanka ha u garab galo waan ay guuleysanayaan guusha xukuumaduna walaalayaan maca dhalinyaro waa guushina war xagaa wax u baraneysan dal waliba ku inaan macaanaga naga siiyaro marka aad wax barataan ee dalkiinu horumar sameeyo walaahi baydan dunida u baahan Itoobiyaan ka wadan gaarkaya waynu nijirnaa Itoobiyaan injirli waxa ay go maasha Allah basaska fuulaya subaxdii shaqo tagay wasaaradahoodi wax barashooyinkoodi jaamacadahoodi dhaqtaradoodi sidoo kale Kenya wadan gaarkay Yemen dal aan lahayn waligaa la hadarin joogun baad ma noqonay sid full citizen marka Allah raxmaanka dalkeena ha guuleeyo dawladdeena Allah raxmaanka ha guuleeyo guul iyo gobnimo saasina iskuugnahay Maasha Allah walaal aad iyo aad baan faraxsanahay anigu runtii wararkan siin iyo ugu dambeeyay waxa weeyeen sultaankaan free sultaan nadiif marnaba ma ilaawayo waa dulmi dhinaca ka socda laakiin dulmiga iska daaya idinku ii taawada dulmigaas ee dulmiga ugu jira dulmigu waa wax la qariyay qariyay xuri dabaqo wi ka weynta xiraad ruxmadii in yar oo hargeysaaya in yar oo qabiil oo gabiil yahay isku soo kooban laakiin tan ruxmadan iyo dulmigan wallahi wi ka weynta dabaqay isleen ku qariyay iyo marba chief yaro maalayacay
iyo marba qof yar oo ay qabiilad ka soo buuxiyay waxa ka badanaysa maalindu oo aan ogayn malcaamada hadda jir mana malcaamada ma taqaanaan dadka dabcan laashadeen ku yiri duwani dugsi quraan dhalinyarada dugsi quraanada imka malcaamadii ban isfaan ni waxaan ka baqanayaa in imka mala malcaamada wax xiraanba ama dugsi quraanadaba ilaa nimankan cawara leedahay uu dhalay wallahi yiraahdo horta malcaamada burcoodan iyo dugsi quraanada waa la qoonowda xidhnaa maasha Allah waxaanay ogihiin amxaaro in lagu siqayo oo wadadii falastiin oo kale oo qudus bay arkayaan ilaa dadka diinta fahmayay aan balaa cudada ee tukada waxaanu ma joojiyaa laakiin kuwa gaboobay maaragtay maskaxdu daxalaysatayday ee daxalku kaga fadhiistay ee waaweyn ee balaayada iyo baaska ee qabyaalada iyo quruq hiida rew falaysa minna maalindhu waa bay dhammaanayaanba waa bay naga tegay laakiin dhalinyarada u baxaa soo koraysa iyo culimada qayb ka mid a oo kuwa malcaamadaha weliba dhalinyaradu waxay dareemayaan nimankii la odhan jiray allaahu mustacaan asxaabulfiilkiidii inay xabashadu yihiin xabashana ma jeclaanayaan wallahi baanay xabasho jeclaanay taa ku seexanina haweenkana intooda badan iminka way ka soo horjeesteen waxaana dadka caqliga leh xataa waxay arkeen inaanay soomaali kala maarmayn inay soomaalinimadu iyo qarannimadu ay danta ummadda soomaali iyo cududda iyo mucaaradday shaqo noqoto iyo hadday deegaan noqoto iyo hadday noqoto de wax kastaba mid qabyaalad qudhun qabyaalad waa waa siiro waxa ma keenayso dowladnimo iyo qarannimo iyo sharaf baa wax lagu yidhi ama deegaan ha noqoto ama shaqo abuur ama caafimaad ama waxbarasho wallaahi intaasuba waa qarannimo guul iyo gobonimo markaa maasha allah walaalayaal allah raxmaanka dalkan ahay noo ciseeyo lacagtii horta waa la qabtay taasaa guul iyo gobonimo ah arrinkii inoogu weyne maanta inu horyahay in nabad iyo nolol iyo dowladnimada inoo taag inaga hortaagin waxay ahaayeen nimankan mooshinada wada weliba jawaari oo balaayo oo dhan ay taageerteenba taana waynu ka guulaysanaynaa waa guul iyo gobonimo waataa lacagtana bartaa lagu qabtay akhbaaraadkanana waa naga heli doontaan insha allahu tacaala caawa akhbaartii oo sii dhammaystiran kulli maanta anugu dhowr jeer baan soo galay laakiin markaan farxo farxadda dee iyagaa ku idhibsaday bal hadalkayga facebookyadayga iyaga iga basadaba anugu akhbaaro kalaba ku mashquulsanay xitaa masajada ay ugu soo qortaan bagekan kama soo jawaabo taasaa ku garanaysaa mid afaraga tagta facebook ku jira aniga may daawahan ku dhe ayaa dhowr wuxuu kuranaya nio facebook waxa war anugu ummadayda iyo qarankayga iyo waxaasaa ku mashquulsanaad warkaad qabyaalad reer hebelba reer hebel dilay waxaa waan ka gudbay maasha allah guul iyo gobonimo nabad iyo nolol aad baan salaamaya wasalaamu calaykum waraxmatullah free mar labada kaa kusoo qoray bilaa calaykum waan idka codsanaya bulshada gabooye mar labada waxaan halkaa farin u marinaya dhalinyarada asxaabta macalin maxamed dakhare dhaqane adigana halkaa wal waxaan ku marinayaa fariina dhammaanteen aynu codkeenna ugu hirino oo aynu ka hadalno nimanka beesha gabooye ee burco dumarkoodii iyo ciyaalkoodii ku xidhan yihiin ee sidoo kale maantana suldaankoodii u dhaqdhaqaaqayay suldaan nadiif sayid jibriil isagana la xidhay ee maanta la xidhay ee amarku xagga sare ka yimi ee saldhigga kii haystiri war anigu amarkanu iga saxraya bara saabkuna aanu ogeyn aynu u hadalno oo dhammaanteenu dhahno free gabooye oo free ninka la yidhaahdo maasha allah allahu mustacaan suldaan nadiif oo duqbilow saaxib waad maqli doontaa adiguna ka soo hadal dhammaanteen ka wada hadla waa waajib waajibkaynu guud suray aad iyo aad baan isalaamaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.